السلام عليكم صومالي وين يسود وهذا سئيتين عافماتكينا بسم الله الرحمن الرحيم توكلنا على الله بالله وكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي ما أنتو حكى هادلينا هورد أنت وحكى هادلينا وجود قلين بسيرة يوتيوب وقارك مفهمتين قصة سوء عربية كده عادي وطن سوريا كده عادي قصة nin subxaan allah dad waxaa jiraan adduunyada ilaahay daacad ani daacada ahay laakiin daacad daran ma iima fahanteen dad waxaa jiraan daacad ah naag iyo ninaa isqabeen naagtu waxay u dhalatay waddanka lubnaan ninkana wuxuu u dhashay waddanka suuriya ninkii iyo naagta ilmo isku leeyihiin aroos cusub ma ahan dad had isbarteen ma ahan ilmo waaweyn isku leeyihiin marka naagtii ninay jeclaatay ninkeeda wuu la jiraa wax allaale wixii adduunka gacmihiisa soo galo iida hooyo iyo aabbo siduu u jecel yahay ma malay kartid waan ogtiin carabaha iyo soomaalida farqiga u dhexeeya carabta naagtooda sida ehelkooda kale oo dhaqmaan soomaalida waxaa waaye beri hadday baxda hataa too kala ima hayso yani ninka soomaaliga dhoon weri waay ma fahanteen wax oo welwel naag kuma hayso يعني هدي كسوق قش هدي بحذا توكل معي هدي توكل معي يعني نك سومالي هدي حقيقة الله هدلو سومالي هدي حقيقة الله هدلو نمك سومال أكتر ناك وحكم أهم نك سومال حقوق فلان هدي ناكتان إيه بحذو متكلع معي حتى هدي لباتن عنك هاي نك سومالي ناكت واحد جحنجي حكم هاي لكن عرفت تاس معن عرفت مالنتي guriga iyo hooyadood iyo aabahood ay kasoo tagaan is aroosaan isku guri imaadaan waxay iska soo qaadaan ninka hooyadiis uu inkiraa ma fahanta hooyadiis agtiis wax oo kama aha naagtiis markii naagtiis iyo hooyadiis la barbar dhigo hooyadiis agtiis biqi kana qeey yani hooyadiis wax interest ama u haayo laakiin naagtiisa anaga hadda Soomaali hadaan bilcaks hooyadeena waxa ugu tiirsanahay si waali ah yani والد واي هو إنه تيرسن هذا مهم واي فويس أنا كنت تيرسن قف معهم لكن هو إذا أنا إلما حتى بقى جعلنا إلما يعني هو يمكن جعلنا لكن عربت أساس معهم عربت أولا ناقتي جعلين ثانيا إلما هي جعلين هو يلا لمرك تحدي لمرك أفراد لمرك شان هذا السوق لي يعني هو يد مهم دم معهم عربت قفك عربك صار رقم من ودريم كره هذا القاس marka warkayani u sii badin in naagtan ninkan sidoo u jecel yahay ma malay kartid wadana waa ogtiin Suuriya iyo dagaal ka socdo wadamo sabool oo wadamo xoog ah sabool yihiin Soomaaliya dadka si dareen marka naagtan inay jeclaatay markay jeclaatay ninkii jeclaatay iyo ninkii maskiinka ahaa waa loo heshiiyay wallahi bilaa adduunku fursad waa ma fahanteen adduunku wuu wareegaa adduunku saas u wareegaa ma fahanteen shalay meeshuu ka tago ku soo noqdaa marka فرصة العمر الله فرصة عمل horta aniga Soomaaliya daana nasiib ma u helin bilin saas noo jecel oo dhaqaaleys inaa helno laakiin ilaa agtiisa wax kasta ka ahaadeen marka naagtan ninay jeclaatay ninkii markay jeclaatay ninkii ninkan naagtan ninkan oo u heshiiyeen sidoo naagtan oo ogtiin wadamada islaamka ninka awood leh laanu naagtan ninka hadoo qabo ninkii naagti miska furi karto ilaa asaga oo furo ma ahana marka naagtan إذا مسفوري كرتو نمكن وجعليها ما أنا كادر إنه فور ديار وما أنا واحد كستوي سميسي مشاكل كستوي سميسي وصبرة إنه فورو مكقونا أوكي مركي حال وياين وحيرين محاكو سمينا وأدلينا سأدلينا سيانو ولا فهمنا الدنيا إلهي تاسع وحن صونا يسوع قدان صنتي نكان مركا ninkan sheekada dhaxgalin ninka naagta qabo ma oga naagtiis inay cashiq leedahay cashiq waxay dhahan gashaan inay leedahay ma oga marka iidi le wax dabar uu sama fahantin ninka markuu shaqada aad ugu ruug ka tagay gashaankeeda uu umaadaa ninka miskiinka wuxuu soo shaqeeyaa gashaanka lagu masruufa ada almuhiim naagtii waxay sameysay ninkii suna loo soo gaday suntii raashinka loogu daray sunta markii raashinka loogu daray ninkii sunti فيديو بيقدوه كور حرام من المدد سنتي مركو عني وقتين سنتو قف بني آدم هو ساقي رخصي ورا مقدم هاي سنتي مركو عني وسكرادا معنا وسكرادا وقتي ودم بي وجرا مركو حوليه
ilmeeyo waani ducee haddaad u carabtiin oo aabbo hooyadiin ilaaliya hooyadiin ha ka tegina hooyadiin ha daryeel xumeynina hooyadiin ha idinkala dardaarma hooyadiin ogaada iyadan wuxuu leeyahay macaan badanee haddaa kaa dhinto macaan badanee ma noolaahay macaan badanee waa kuu soo duceeya adigan ii soo duceeye waa ku jeclahay uu leeyahay waa naagta gacanteeda ku sumaysa iyadan way kor fadhidaa naag fiican iska dhigaysaa laanu asaga ma ogeyn sun cunay marka waxay leedahay maxaa kuugu dhacay dhakhtar ma kuu wacaa maxaa as wuxuu leeyahay mana u wacayso wayna kor fadhidaa mana u wacayso dhakhtarka as wuxuu leeyahay xabiibti macaan badan waa dhimaha ma noolaha ashhadu an laa ilaaha illa allah ashhadu qofka qof muslim oo daacad u ahay ma fahanteen وأشهادها بس naagti sidoo u ashahadayo u sakaraadayo waxay istiri xabadkaan maba dhimo rabo istiri okay kaameradii iska damisay laakiin ilmaheeda kaamera oo qarsoon ka duubeen ninkii wacatay oo gashaankeeda ahay ninkii markay wacatay ninkii madaxa bud lagala dhacay bud markii 2 saac 3 saac oo sun la sakraadayay qofka sunta markii la siiyo hore nafta kama dhacdaya qofka hadii sun la siiyo hore nafta kama dhacdo adaa muhiim ninkii ay imaaday bud sidii loogu garaacayo haraanti ay afka xanuuf looga tufo sidii loo jukeeyahay dharka laga siibo meel kasta laga bukeeyay xaniyaha laga bukeeyay markaas nafta ka dhacday marka waxa qisadaas uu la yaabo mataqaaneen adduunyada ilaahay adduunyada maqrib iyo maqshir waay naagaha Soomaaliyeedna haween iyo maalin waxay u ooyaan nin ixtiraamaya leh hadaa heli lahay naagna nin jecel oo isagoo xataa waqtiga ugu dambeeyo ku jiro ka dardaarmay oo dhahayo oo ku jeclahay ilmaha kala dardaarmay halaasina ugu sii simanay bud indhaha uga riday talaw naagtaas ninkaas madaxiisa waxaad u samaysay abaalkaas ma u gudi doonaa ilaahay wuxuu dhahay ifcalu ma shi'tum ya bani aadam kama tudin tudaan bani aadam waxa rabtiin sameeya waxaa samayseen waa idinku sameeyaa qisadaas meeshaas ugu baxaa maanta taariikhdeen waxay ahayd video oo nin oo arrimaha qoyska ka hadlo oo professor oo kaleete ka soo dhageystay ma fahanteen video marka meel aan ku soo qoray saa u hilmaamin mun hilmaantoy ma leedahay meel aan ku soo qoray inaan isoo af Soomaaliya ayaa rabaa sidee ugu fudud sidee u fahmi kartaa qof inuu ku jecel yahay sidee ku fahmi kartaa laakiin qofka ku jecel ma ahan qof banaanka qofka banaanka video yaal kala ka sameey doona laakiin labada qof oo guriga isla nool oo isla degan sidee ku fahmi kartaa naagta ninka inuu jecel yahay ninka naagta inay jeceshahay sidee ku fahmi kartaa waxa waaye qofka wuxuu dareema yani qofka labada qof markay isla nool yihiin jecel hadoo jiro xiisa jirto ma fahanti xiisa jirto qofkaas markuu ku jecel yahay waa ku xiisa hadaa aragtid qofku xiisaayo oo ku tabaayo qofku jecel waay laba waay waa qofku jecel iyo qof adiga ku daneeyo ma fahantin jaceelka iyo daneeska labay kala tahay daneesku qofkan dan uu kugu wataa dantaas uu kugu tabaa ma qofku uu ku jecel yahay jaceelku kugu tabaa qofka ku jecel ahaan qalbigiisa ku rabo isla qofka maxay qabatay uu ka warwaraa qofkii intuu jiraa muxuu telefoonkiisa online ma ahan qofku su'aalo badan oo isweydiiyaa qofka bardu aana ku jecleen ee danta ka leena saas oo kaleeto waa laanu leesh qofkan dan oo ka leeyahay wuxuu rabiyaa meel kasta oo ku sugan tahay wax kasta oo qabahaysid iyo wax kasta oo sameeyaysid asaga inuu cilmi u lahaada laanu leesh qofkan uu ku daneeyoya marka wax daneeyo hadda kareemkan waa daneeyaha waa rabaa hada waayo oo مثلا قال واتبي ما جعلي لكن واتبي قعمية ذيك إن قدين قف إن قدين واتبي واحد راد كريم كنتو جرا ورا رادية لكن هادو جيت كان إبري هاي وكريم كجورين متباي لا هادو إندي ورتيسي على أنا متباي
haddii waxa aad jecesha qofka uu jecel yahay wuu tabaa wuu xiiseeyaa xiiso uu qabaa qofkan oo danta kaa wato xiise maahan wixiis wuu ku tabaa bas yani wuu ku tabaa danuu kaa leeyahay mugta dantii makaa gudanin danuu kaa leeyahay wuu ku tabaa qofkaas laakiin qofka ku jecel xiisoo kuu qabaa wuu ku xiiseeyaa wuxuu dhahaa naxariiso yani kulli ma niyadiis kusoo dhacay naxariisa kula soo dhacayso hadduu nin yahay wuxuu isleeyahay gacalisadaadii maxay qaboosaa maxay sameeyoosaa la hadal hadduu naagta wuxuu isleeyahay xabiibkaaga intuu ku maqan yahay telefoonka online ma ahan yani jeceyl iyo naxariisaa jirto ma fahanteen marka ninka naagta waxay ku tagi kartaan ama naagta ninka wuxuu ku dareemi karaa markay la jirto xiise fara badan qofku markuu ku jecel yahay zaa'id oo kugu xiisaa ma ahan inuu xiisaaloow yahay ma ahan inuu kaa xiise dhigi doono haddii uu ku jecel yahay hadduu qofku ku jecleen ma ku jecla mugtay qof hadduu ku jecleen laa xiiso walaa hadal walaa giirkaagana ma maqli karo laakiin markuu qofku jecel yahay aaduu kuu xiiseeyaa hadduu qolkaas ku jiro qolkan ku jirto oo qolkaas wax yar kusoo daahad heblaaya intee aaday ama hebeloo maxaa sameeyhoosa wuu ku imaayo qofku ama kale kaali ii imaayo ku leedahay laanuu way ku rabtaa wuu ku xiiseeyaa mugta wuu daneehe jeceyl badan aa dhinaceeda jiro saas waay marka haddii qofkan uu ku jecel yahay wuxuu jecel yahay wax ma cuntay inaa wax cuntay wuxuu jecel yahay inaa wax cabtay wuxuu jecel yahay ayaamahan isbedelka korkaaga ku yimid qofka ugu horeeyo oo arkaayo qofka ugu horeeyo oo arkaayo isbedelka korkaaga ku yimid asaga waay qofka ugu horeeyo oo arkaayo labada qof markay isla nool yihiin waxaa la dhahaa isma dareemi karaan laakiin no qofka markuu ku jecel yahay isbedelka kugu yimaado qofka ugu horeeyo oo arka asaga waay haddii jirkaagan oo caatoo haddii uu kusoo yar daruuf kula soo darsido oo walwashido indhaha hoostooda ku go-aan duruufta ugu horeysa ee jirkaaga kusoo dhacda intaadan adig dareemin qofka ku jeclaa dareemayo maxaa kugu dhacay waa caatootay maxaa kugu dhacay hanta indhaha way go-een maxaa kugu dhacay wax cuntid miyaa maxaa kugu dhacay maseexatid miyaa maxaa kugu dhacay xataa qofka markii hore marka qof sheeko badan ahayd hadaa sheekadii gaabisid qofka ku jecel uu ku dareema ayaamahan maxaa kugu dhacay hadalka ma kugu ashoomay yani daneys fara badan aa jira ma fahanti qofkan haddii aa aragtid qof markasta ku su-aalaayo qof ma tahmaya qofkii adiga markaas oo xiriir jecel idinka dhexeeya ama saaxiib ahaada ama dad isqabo ahaada ama waxaa aragtiin ahaada haddii aa aragtid qofkii oo markasta ku weydiiyaya adi haddaa jecleen adi aa jecleen taas gooni waay laakiin haddaa adi jeceshahay oo isleedahay qofkan maku jecel yahay tan ugu horeysa aa ku fahmi kartid qofkaas inuu ku jecel yahay inuu ku jecleen waxaa waay daneyska fara badan qofkan ku dabaayo kuu xiisaayo ku weydiiyaayo maxaa qabatay maxaa samaysay xataa yani si dadban ha kuu weydiyaan soomaalidana adduunka dhan waayo qofka markii ihtimaamka qofka daryeelka ku badiyo wuxuu isleeyahay ama qoftan ay kugu yaabtaa camal qofka si sarbeeban oo wixii u bedelaa haddii xataa oo qoslis oo kale ku arko asagoo ku farxsan qosolkaas aa qoslaysid ku farxsan oo gu leeyahay maxaa ku qosashay yani kasi yaroo kululeys haddaa ku qosashay ee gaclisideeda waa qosashay hadduu ku dhaho wuxuu arkaa kastoo yar inaa oo adiga niyadaada ay wax si kale u qaadato marka maxaa ku qosashay markaa tafaasiil siisid waxaas ku qosli waa qof saasaa tahay wallaahi bilaa maasha allah waay wixii wuu kula hana qaadaa يعني وحي أسرع حتى عدي واحد إذا كقصل سينين قفكاس أصلا دنيهين مركيو كأرك أديه إنها دنيه وحي إنه دنيه وكينا لأنه ليش أذو كل ربيع أذو كجعليه هاي وحي أجع عشان وكل جعليه تاسوي تنجع قفك وجعله وقفك وجعل أكو فهميسد هدي لا وذا قفك قولي أسلا دقيه هدي قفكان وجعلين oo labadoodan guri isla degan yihiin ama guri isla deganina saaxiib ay yihiin qofka ku jecel waa ku sheegay waxa ku fahmi karto qofka ku jecel daryeel xiiso inuu ku tabaayo maxaa cuntay maxaa cabtay maxaa samaysay walow dagaal fara badan oo joogtay waayo qofkan uu ku jecel yahay qofkan wuxuu rabaa inuu daqiiqad kaaga warhaayo adigana hadaa aragtid waa jecesha hadaa aragtid ma jecelid meeshii isku dhac badanaa ka imaahay hadaa aragtid qof markasta isku dhacaysiin laakiin haddii adiga jeceshahay ma sheegin ma fahanteen haddaa aragto qof markasta isku dhacaysiin oo su-aasha kugu badyahay maxaa samaysay maxaa qabatay saanaa tahay oo ma ahan cunuf saanaa tahay oo ma ahan ishmisaas ma ahan oo mustafis ma ahan yani waxaa tahay
ayaantan hunguri badan ma cuntid marka hore waa cuni jirtay hadda maxaa kugu dhacay mateedka kaa go'ay qof oo adiga shakhsiyadaada wax anfacay kugula dagaalay qof adiga ku rabo ma fahanteen oo waa dareemi kartaa qofka markuu ku rabo dagaal joogto ah iska jiri karo dagaal joogto oo maxabo dhalisa waay dagaal joogto oo maxabo dhalisa laanuu qofkan ku jecel yahay wuxuu rabaa daqiiqa tafaasiil inuu ogaado macluumaadkaaga inuu ogaado adigina waxaa laga yaabaa inaad mustacid u ahayn oo warkaas aadan u sheegi karin marka qofkii isku dhac jeceela meeshkii maaha beri dhan haddaan dadka isjecel dabeecad kale waxay usii leeyihiin hadday isku dhacaan hadda way heshiiyaan laakiin haddaa aragtid qof adigoo guriga joogo kaleeto madax ku xanuunaya sariirta iska saaran masalan albaabka ka soo galay qolka fadhiga iska fadhiistay telefoonkiisa iska qabsaday iska fiirsahayo sidii kaanuu gurigu qof joogin oo kaleeto kuula dhaqmaayo qofkaas wax ihtimaam ku haayo haddaa aragtid adigoo oo maxay ahayd guri kartid ama kaleeto adeeg soo gadayo daalan ama beri dhan guri nadiifiyeyso adeeg si u daalan oo il go-an oo hawshan ku guda jiro qofkaas hadduu ku dhehaynin ayaanta maanta howl badanaa qabatay hawshku kugu culus tahay ma daashay oosan wax daryeel ku sii hayn oo inuu iska aamuso sariirtiisa iska tago iska seexdo qofkaas wax daryeel kuma hayo haddaa aragtid qof حتى هدي أقول راشنك أو بسلين أم أو بسلي هاي وكلاته راشنك كرسين هاي وقولها راشنك عنا ده تراه ولا أنا وصعنا راشنك وصعنا بناك صعنا وراشنك بريء أنا أكريه تقوله أنا بناك صعنا أوكي وكل واحد ريالكم ما حتى راشنك إنه عنا ريال وما هاي هدي أركت قف أديكو أم إسكا مروجيتنا أم إسكا أوهيست أم كل مال إسكا فريو إسكا مروج يعني وجه مروجيتن كان موقض أنت إنه كوا مرة حق إسكا آد مالها إسكا فريستي التليفون كيس إسكا مشغول سنة أنا كفيرين إنه قف اسمه كربو قف هدا أركتد أو حلي سريرته وكلات سريرته أوسي هور مرتد وأسد هذه سريرته أجو بشيء عوض وكوجي وسريرته ناجو بشيء guriga carfisay sariirta guriga qolka ku sii hormartoo kale qolka fadhiga inuu iska galo isdabaalihayo beri dhan filana loo joogin iyo geema loo joogin dheelayo oo qolkaas la galmadaada xataa xiisa ma hayo ma qofkaas kuma rabo marka wuxuu raadiyaa waxaa laga yaabaa qofkaas inay dan mushtarag ah ku tihiin waxaa laga yaabaa inuusan markaas hadduu kaa tago meel uu celis oosan haysanin waxaa laga yaabaa qofkaas dan inay kuuga agahayso maana jaceelku ma qofka marka jirinta aan ku dareemin marka baahanta aan ku dareemin marka murugsinta aan ku dareemin marka walwalsinta aan ku dareemin marka xanuunsinta aan ku dareemin marka daalanta aan ku dareemin marka wax kasto adiga aad tahay hadaa labisatid iyo hadaa labiska ugu dambeysad xiratid iyo hadaa labiska ugu liita xiratid asaga agtiisa isku mid ay ka tahay hadaa cambuur jeexjeexan inay xiratid banaanka ku baxdid إيه هذا ميك اب فول مرستد دارك ugu dambeey xirta asaga agtiisa mid ay ka tahay laanu leesh qofkan wax ihtimaam ku haay wax danees niyadiis kugu ma jirto marka hal mar leh ku dhaafto ma fahantay wajigeeda ka qarso waxay rabtaa gashato waxay rabtaa qabato almuhiim leerta ii banaysi ka tahay marka qofka noocaas laanu qofku ugu jecel marka hore wax allaala wixii aad gashatid wadaneeha وحرها وحنا كوب صباحا ما كان سيب مكوب صباحا كبها نوعان مركز مقالة كله الآب كبها نوعان مكوب قروح بدين والله عم بقول مكوب قروح بدين يعني واحد كستو مكوب قروح بدن أنت أديك فهمين أصلا فهماي ويقول هذا ناقته شاكت كان ولا قروح واي يا استال كان أقول بس قروح واي يعني بريدن وحيد دنيا wax kasto adiga wanaagaaga hadooniyana saas oo kale wuxuu daneeyaa wax kasto adiga wanaagaaga dharka nooc ku soo saarayo wixii xataa madaxa tasriixada aad sameysatid oo kale nooc ku qurux badan soo ku sheegay inta adiga miraayad iskaga arkin oo isku cajibinin asaaba arkabo laano leesh qofka uu ku daneeyaa wuxuu rabaa wax kasto adiga ku qurux badan tahay أديك أنت أركن أثار كاين فهمت درك حتى نوع أديك قصة صاراي أنت أنا أركن أثار كاين لأنه وحنكو وحنكو وأركتين مركا نيكا كوج علان ساسما نيكا كوج علان إلى حارة دا وجهه مرستي لكن كان جروه كل جوا
guriga kula joogaa ma ahan inuu guriga markuu kula joogo jecel yahay guriga markuu kula joogo ma ahan inuu farxad kugu ag haasto guriga markuu kula joogo ma ahan inaa yani waxaa laga yaabaa qofka dan inay hayso waxaa laga yaabaa meeloo aadam inuu waayey waxaa laga yaabaa inay dhaqaalaha uu haasto isku filnaan waxaa laga yaabaa calashaan dhaqaale inuu adigu kuugu haasto naftirkaaga waxaa laga yaabaa inuu gurigaas qaboobin oo iskaga jiro oo daneehaayo waxaa laga yaabaa inuu famil iyo dad ka cabsahaayo oo ninkaas naagtiisii ka taga ama naagtaas ninkeedii ka tagta la dhahaayo waxyaabo badan inuu xeeriyaaya laga yaabaa laakiin adiba tahaatan uu ku arkin laakiin akhiiran wax iskugu soo biisho waxee inuu runta iskugu soo biisho waxee inuu kaa tago iyo inuu ku dhibaateeyo qofkaas inuu ku dhibaateeyo jir ahaan nafsi ahaan waaba kusoo dhibaateeyey maano nafsi ahaan qof guri kula nooshahay haddaa qadda aan ku ogeyn haddaa quudata aan ku ogeyn haddaa jirinta aan ku ogeyn haddaa caafimaad qabta aan ku ogeyn haddaa faraxsanta aan ku ogeyn haddaa xanaaqsanta aan ku ogeyn haddaa culeys uu ku haayo aan ku ogeyn haddii maanta fududaha uu ku ogeyn jirka nafsiyan waa kuusoo dilay qofkaas maano qofkaas nafsiyan waa kuusoo dilay marka hadhow waxay imaatay jir ahaan inuu kuu dilo ama uu kaa tago waqti aan munaasib ahayn ama uu jir ahaan kuu dilo marka haddii aa aragtid qofkii oo adiga misalan oo kaleeta naagtii ata ama ninkii ata qofkii oo berigii hore xataa qofka markii hore asagoo ku jeclaa jiray oo hadda isgaabi karaa qofkii oo isgaabiya haddaa aragtid qofkii shalay ihtimaamka fara badan kusii haayay qofka markii hore raashinkaaga ku fikiraayay quruxdaada quruxdiisii ahayd waxaa gashantahay farxad geliyayeen wixii kugu xunkaa siibaay sariirta markaa inta ku jiifto inta inuu soo jiifto laabta ku geliyayay oo ku soo xiisayay telefoonka ku soo dirayay daryaalka fara badan aa ku haysatay haddii aa aragtid qofkii oo step by step gaabiyay adiga noloshaada inaa wax ka bedeshid isku day waxaa laga yaabaa adiga inuu siduu kuula hadlayay qofkii oo isdhahay qofkan wax maka bedeli kartid oo asaga markaas go-aan ku qaatay inuu tartiib xayaatadiisa oo kaaga bixiyo inuu asagaba oo nacaab soo wajahay oo qalaas yani asiga kusoo nucooyo oo markii horeba jeceel oo raqbe ee ahayd jaceelka uu kuu qabay jeceel oo wax kugu gudahay ee ahayd oo jeceel nafsiyan jir ahaan asiga oo ku jecleen laanna qofka markuu adiga ku jecel yahay bataatan ku naco qofka markuu adiga ku jecel yahay ma ku nacayo fahantiin qofkaas jecelkiisa ma isbedelaayo markuu qof ahaan adiga ahaan uu ku jecel yahay laakiin qofka markuu jecel oo wax kugu qabo uu jecel yahay oo waxaas jecelkaas uu kugu haayo masalan oo kaleeto oo dariiqada galmada u sameeyaysiin oo kale ay cajibisay masalan oo kaleeto dhaqaalahaaga uu cajibiyey masalan oo kaleeto asluubtaada ay cajibisay masalan oo kaleeto laakiin adiga naf ahaantaada aanay jecleen laakiin ficilkaaga markuu jecel yahay waa inuu dhaqaalahaaga jecel yahay waa inuu sidaa guriga qurux badihiisa jecel yahay waa inuu jir ahaantaada galmada markii xilliga galmada u galma ahaantaada jecel yahay waa markii oo ficila adiga sameeyaysid uu jecel yahay iyo markuu adiga shakhsiyan ku jecel yahay qofka markuu adiga shakhsiyan ku jecel yahay ma gaabihay jecelkiisa qofkaas mar kasta oo ku jeclaaha qofkaas sida adiga tahay markuu koobo oosan ficil kugu jeclaanin oo adiga ku jeclaaday xataa qofka markuu qurux kugu jeclaaday quruxda ficilkiisu galaysaa waayo qofkan shalay waa la qurux badneed laanuu leesh quruxda kugu jeclaa jecelkiisa quruxda bas ku saabsanay quruxdaas kugu jeclaay ama timaha dheeraa leedahay timahaas dheer kugu jeclaay waqti markii la isla joogo quruxdaas indhihiis way ka ba'een indhihiis way ka tirmeen timihii dheeraayo kugu jeclaa oo kale waxay la naqaysaa waqti dambe heeraa inaad timo dheer leedahay inaad timo gaagaaban leedahay oo kala soo ciwaayo haddii marka hore qof qurux badan oo ku arki jiray oo qurux kugu jeclaay markii ayaan iyo waqti muddo la joogo qofkii quruxdii agtiis way ka dhumeen quruxdii iyo jaceelkii hadaati oo quruxdaas kugu soo jiidaysay way kaaga baxay yani way ka baxeen meesha yani quruxda timaha dhaadheer asluubta hunguri kariska galmada guriga sida u nadiifiyaysid qurux waxaan jaceyl oo ficil waay jaceyl oo waxaa waay oo wax lagugu jecel yahay iyo jaceyl aniga muuna esaan ah ku ah laygu jecel yahay
markii qofka saan markaa tahay saan uu kugu jecel yahay weligiis saan ahaantaada kugu jeclahaa weligiis sida adiga tahay jir ahaantaada hadda kareemkan hadda geedkan uu qurux badan yahay kareemka ku jiro ana hadda waxaan jeclahay kareenka asaga ku jiro laakiin haddii kareenkaas aan rabin aan jecleen laakiin suu u samaysan yahay yani asaga aan jeclahay asagaan haddaa jeclahay weligiis waa jeclaahaa asaga haddaa jeclahay weligiis waa jeclaahaa ma tuuraay marba meelaan dhigahaa waan jeclahay laakiin markaa asaga waxa dhexdiisa ku jiro aan jeclahay wixii dhexdiisa ama waa dhameeyey ama waaba iga bateenbo khalaas yani waa nacay laanuu leesh jecel gaaban waay kaas jecel oo muaqad ah waay jecelkaas jecel oo joogto ah maahan marka qofka markuu wax kugu jecel yahay wuu ku jecel yahay qofkan ma kala dareemi karto qofka markuu adiga ku jecel yahay markuu waxa uu kugu jecel yahay ma kala dareemi karto laakiin almuhim qofkan wuu ku jecel yahay laakiin qofkii shalay wax goonihi kugu jeclaay markii muddo la joogo muddo la joogo qofkii wuxuu keenaa inuu isgaabiyo laanuu wixii uu kugu jeclaay agtiisa waxay ka naqaayaan wax normal agtiisa ka naqaayaan marka wixii shalaba jaceelkan badan waxaa koos gariyahay waxaas wixii markii muddo la soo wareegto qofkii wixii agtiisa normal ka naqaayo jaceelku waa baxaa marka jaceelka meesha uu ka baxaa marka adiga waxaad leedahay qofkii maxaa ku dhacay qofkii muxuu isku bedelay qofkii muxuu u gaabiyey adiga war su'aalo badanaa kugu imaahayso laakiin qofka markuu adiga ahaan ku jecel yahay tiir haddaa tahay tiir ahaanta kugu jecel yahay ul haddaa tahay ul ahaanta kugu jecel afka doosanka halaan ku jeexan yahay halaha asagoo kugu jeexan kugu jecel qofkaas weligiis maku nacahay qofkaas xataa haddii aad dhimatid qof qaaliya agtiisa ka tahay qofkaas hataa haddii adiga aa si xun u xumaysid oo ka tagtid qofkaas markasto uu xumaatadaada arko haddana jeceelkaaga xumaatadaas maba arkaayo wax jecel xumaata ma aragto laakiin adi haddaa xumaan xadkeeda dhaafta aad samaysid qofkaas sax wuu iska kaa nacaa laakiin nacow wuxuu ku nacaa oo jeceel ku jiro nacow wuxuu ku nacaa yani calaaqadiina way dhammaahaysaa laakiin qofkaas markasta adiga niyadiis waa ku weyntaa laannu qofuu jecel yahay ahayd jeceelka ma ahan wax la sameeyo ma ahan jeceelka wax ilaahay rabbi subxaana qaadirka keeno waaye wax qofka jeceelka wuxuu sameyn kara ma ahan marka qofka xataa asigoo ku jecel markaa kala tagtiin ma kugu soo naqahayo ma ahan jeceelka kuu qabo inuu kaa tagayo kugu soo naqayo no qofka wuu ku jecel yahay waqti qofka wuxuu keenaa khalaas go-aan inuu kaa qaato iska kaa tago iska kaa dhaafo laakiin qofka wuu ku jecel hadda maalin dhexdaas waxaa arkay telefisyoonka laga wareysahayay ninkan dheelo ronaldo la dhahayo oo Isbaaniya ah naagtu koo xayatiisa soo gashay walaa idaacada laga soo deeyay marka wuu ooyahay uu jecelku u qabay wuu waana naag wax calaaqad ah kala dhaxayso waa naag beri saman kala tageen saaxiibaha jireen laakiin marka naagtu waraysigaysa wixii dhahday inaa ku naqatid ma laga yaabaa may oo dhahay laakiin waa jeclahay laakiin abadan ma ku naqahay fiiri intaasoo naag saaxiib la soo naqday laakiin wuu jeclahay ilaa hadda jeceelkeedii wuu la nool yahay laakiin lagama yaabo inuu ku soo noqdo laannu qofka waxaa laga yaabaa asagoo ku jecel inaa ilaa xad a ku tumatid marka qofkaas go-aan asagoo ku jecel go-aan oo kaa qaato oo isdhaho khalaas qofkan basay kaa tahay laakiin qofkaas markasta niyadiisa waa ku weyntahay meeshaad degan tahay meeshaad joogtid waxaa qabatid orid wuu kaa warhaaya xataa haddaa nin aroostid xataa haddaa ilmo badan dhashid ilmahaaga xataa dambe oo mustaqbalka aad dhali doonto wuxuu ka dhigaa qof asaga ehel uu ah oo kaleeto laanuu leesh jaceelka uu kuu qabayaa weli iska taagan qofkaa ku rabinne haddaa hortiisa taagan tahay oo dahab ku gasiiman tahay dhig muku dhigaayo allow tanya iga horwareejiyo quruxda adduunka hadday kugu dhammaatay allow tanya iga horwareejiyo wax kasto calishaankiisa haddaa u samaysid geed dheer iyo geed gaaban farxaddiisa haddaa u kortid asaga kuuma arkaayo waay qalbigiisa maku jirtid qalbigiisa haddaadan ku jirinne waa laga yaabaa inuu ficilkaa sameeyhaysid iyo waxaan aad sameeyhaysid oo kastoo yar soo dardargeliyo oo dantaas haddana kaa guto
bartiis meeshiisuu ku naqaadan dantiisii gudahaadana meeshiisuu ku naqaa waxaa wax ka bedeli kartid maaha marka qofka noocaas intaad ku lugo lahayd qofaa ku jecleen aa isjeclaysii lahayd oo geed dhari geed gaama koor lahayd oo deen iyo deeq u keeni lahayd stop qofkan arag ma ku jeclo sahmi wax ko go-aan ha ka qaadanin qofka waxaa laga yaabaa inuu wax ficila adiga samaysa oo kaaga sii ordaayo wax kastoo adiga agtaada wanaag inuu asaga xumaan u arkaa laga yaabaa qofka la fadhiiso la sheekayso maxaa isku bedeshay maxaa halaabay maxaa qaldan maxaa adiga noloshaada gooni u noqotay haddoo oo qofkaas ku dhaho ani waxaas kugu dhibsaday waxaasaa samaysaa waxaas iga dhaaf oo adiga qofkaas rabtid qofkaas aad tixgeliyeysid wax ka dhaaf waxaa hadduu ku dhaho waxaas iga dhaaf ka dhaaf xataa walow masalan oo kale dadka qurbaha joogaan oo kale videoga igu dheeraha inaan sii galan jecel 30 daqiiqo jaamara dadka qurbaha ku nool oo kaleeto hadda masalan nimanka qurbaha ku nool naagaha iyo nimanka lacaga isku geyso lacagta isku geeyaysa waxaa laga yaabaa inuu ninka naagta markuu step kaaga sii socdo waxaa laga yaabaa inuu lacagta sida adiga ehelkaaga intaa u dirtid oo kaleeto kaaga xanaaqsan yahay waxaa laga yaabaa alaabta tirada badan aad soo gadaysid inuu kaaga xanaaqsan oona kaa reebi karin waxaa laga yaabaa inuu kaarka yani lacagtaas aad la sheegaysid inuu dhinac dhaqaale oo kaaga sii fogahaya laga yaabo oo isdhahayo qoftaan yani qoftaan nolosheeda wax ma ka bedeli kartid shibka dhee faraha ka qaad tan yani go-aan ka qaado oo qofka sis kugu sii naco haddii adiga dhinac dhaqaalaha qof waxa ku tahay qof masalan oo kale ehelkaaga la sheekayso horta maxaa ku bedelay maxaa ku daaray maxaa u sii dhaqaaqee maxaa kugu dhacay maxaa kaa haleeyey haddoo ku dhaho waxaan iga dhaaf haddii masalan oo kale naftarad wuxuu ku dhahaa ehelkaaga daa 500 u diri jirtay walaalay macaan lacagta ma ugu badantay ehelkaaga u diraysid mana awoodna naga dhaaf marka ma ahan adigana inaad tiraahid maya laasim ehelkayga waa ehelkaaga meel dhaxaad iskugu imaan kartiin waxaad iskugu imaan kartiin inaad ahdid markaa 500 diri jiray 200 aad diraa tanaasul aad samaysid tanaasul markaad samaysid waa u sii bandhigtid hadduu ku dhaho 200 xataa way badan tahay oo weli meeshiisa taagan yahay tanaasul kala samee 150 aad diraa haddii asaga oo weli tanaasul soo sameeyayno meeshiisa la taagan yahay oo rabo ehelkaaga inaad wax u diran stop maya dheh tanaasul 2 tanaasul 3 tanaasul markaad samaysid oo asaga waxba iska bedelaynin waxaa dhahdaa haddii xataa aawada tanaasusid qofkan ma isbedelaay markaa koob soo tanaasus markaa 500 diri jirta hadaa 400 ka dhigtid 4 hadaa diri jirta 350 hadaa ka dhigtid 350 hadaa diri jirta 250 ha ka dhigtid oo asaga weli oo meeshiisa ka soo tagayno weli bartiisa taagan yahay wax ma ka bedeli kartid qofkaas haddii oo ku dhaho masalan oo kale raashinku nooca u karisid uusan jeclayn oo ku dhaho raashinku noocaas u karisaa raashinkii isku day inaa raashinka aad kari jirtay wax ka bedeshid raashinka aad kari jirtay inaa wax ka bedeshid oo haddana tiraahid ra'yigaaga kanaa sameeyey bartiisa oo joogo haddana isla marka go-aan ka qaadanay raashinka haddana bedel haddana nooci kale markaa bedeshid haddii kastoo uu soo jiisto oo dhaho walaahi dhinacan hadda saan aa yeesho oo fiican tahay khalaas qofkaas wuxuu rabaa weli wuxuu rabaa wada noolaashuu rabaa laakiin haddii uu bartiisa sii joogo haddana 2 mar markaa bedeshid marka saddexaad bedel marka saddexaad markaa bedeshid haddaa aragtid bartiisa inuu taagan yahay oo wax kasoo socdo lahayn ha isdaalinin qofkaas go-aanoo kaa qaatay manaba ku rabiyaba aslan haddaa geed dheer iyo geed gaaban kortid ma ku rabi laakiin qofka markii oo wax yar oo rabitaan oo halahaasoo dhan markuu ku jiro marka oo isbedel samaysid kastoo yar waa soo durqaa meeshiisa waa kasoo tagaa laakiin markii oo bedeshido qofka meeshiisa sanam ku yahay macnaha qofkaas ma ku rabo go-aan degdeg ka qaado marka Soomaaliya videoga ugu sii dheeraha insha Allah marka la taa keeni doonaa subscribe ta like share kan dhinaciina waaye